daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar oo xubin ka noqo calansida media member. Wararkii ugu dambeeyey waxaa dib u bilowday xasuuqii al-shabaab loo geysanayay howlgallo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab, kuwo kale nolosha lagu soo qabtay oo ka dhacay aagaga Jubbaland. Haddaba waa sidee loo xasuuqay? Kadib markii taliyaha guud ee qaranka loo magacaabay ninka ugu da'da yar Afrika, ayaa waxaa oo sii watay amaradiisii ahaa in shabaab mid mid loo soo qabto, hal halna loo toogto. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay sir wadajir ah ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay saaka ugu sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, isla markaana lagu xasuuqay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi, isla markaana halkaasi mid haada iyo mid la dila laga dhigay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ay ciidamada huwanta howlgalkaasi ay ku dileen ilaa iyo in ka badan 5 taliye oo Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay nolosha ku soo qabteen 4 ka mid ah, sida sawirada idiin muuqdo 4 qofood oo loo malaynayo in ay yihiin Kenyati Al-Shabaab ah. Sidoo kalena 4 ayaa la sheegay in aansan la dili doonin, laakiinse warbixinna markii laga dhuuqo kadib hawada loo diri doono. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay la wareegeen tuulooyin ay ka mid tahay Heynerow, Soomarey, Janaal Ajay iyo Yirey oo dhammaan hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaasi ay shabaabka aad ugu xoogganaayeen dadkan ay ku gumaari jireen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi, iyagoona inta badan markii ay guulo sheeganayaan warbaahintooda ku soo qoro halkaasina waxay rabaan iska sheegaan. Xaaladda ayaa haatan mid ah mid kacsan ah, iyadoona dhaqdhaqaaqyo military oo culus weli laga dareemayo deegaanadii lasoo qabsaday iyo aagaga Jamaame u dhow, isla markaana shabaab ayaa laga yaabaa inay duulaan kasoo rogaal celiyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka ugu da'da yar, ayaa ka hor inta aan loo magacaabin xilkaasi in badan Al-Shabaab soo xasuuqay. Shabaabkaas lasoo xasuuqay ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ajnabi ah sida Afghanistan iyo Carab kale iyo Kenyati. Haatana sidaad aragtaan, rag dhalinyaro ah oo aan nolosha lagu soo qabtay ayaad u jeeddaan, isla markaana markii laga dhuuqo sirta kadibna halkaasi lagu dili doono ama dil toogashaha inta badan lagu xukumo halkaasi lagu fili doono. Wararka waxaad ka daawanaysaa calansida media, fadlan subscribe saar oo wararkii ugu dambeeyey dhagahaaga u dhiibo.